kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay hawlgallo ay si wada jir ah isaga kaashadeen NISA iyo beesha caalamka shirka golaha wada tashiga qaranka oo ka furmayo magaalada Muqdisho iyo xogo laga helayo ajendaha kulanka u dhexeeya madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada qorsho siyaasadeed oo lagu soo waramayo in loo hakinayo kalfadhiyada golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyay sababta uu u baaqday kulankii golaha shacabka iyo Puntland oo beddeshay go'aankeedii hore kuna dhawaaqday inay taageertay heshiiska wadaaga wax soo saarka shidaalka qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilowne daawadayaal dawladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in 17 ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan laba horjooge lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamiga howlgalkan oo dhacay saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda oo isku aruursaday deegaano hoos yimaada tuulada Xawaadley ee gobolka Shabeelaha dhexe dhammaan dhagar qabayaashii cadawga ee ku sugnaa goobta bartilmaameedku ahaa ayaa la laayay waxaana falkaasi lagu soo afjaray dhagartii kooxdan ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dawladda federaalka Soomaaliya ciidanka qaranka oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed ayaa si joogto ah ula wadaaga xogta dagaarta argagixisada howlgalladii ugu dambeeyay ee toddobaadkan waxaa lagu dilay in ka badan 150 maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada sida lagu sheegay qoraalka laba maalmood ka hor ayay ahayd markii sidani oo kale dawladda ay u shaacisay war saxaafadeed ay soo saartay in Al-Shabaab laga laayay horjoogayaal iyo dagaalyahanno ka tirsanaa inkastoo aan la xusin dhammaan magacyada horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyay howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaana weli si habsami leh uga soconaya dalka iyadoo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo sanado badan gacanta ay ku hayeen kooxdaasi ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhinaca kale waxay la wareegeen deegaano badan oo hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan kuna dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha dhexe gudoomiyaha degmada Maxaas Mu'min Maxamed Xalane oo qayb ka ahaa saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa sheegay in deegaanadaasi ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo si nabdoon ay ula wareegeen kadib markii kooxda halkaasi ay isaga baxeen waxa uu intaasi ku sii daray in ay joogaan xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe weliba waxa uu sheegay 15 kilomitir ay uga sii dhawaadeen degmada Aadan Yabaal waxaa sidoo kale uu tilmaamay in howlgallo qorshaysan ay socdaan kuwaasi oo qayb uu ka yahay General Biixi iyo Odowaas isla markaasina ujeedkoodu uu yahay in ay dabagalaan kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay u firxadaan gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciidamada ay ka soo noqon doonin deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab sidii hore u dhacday ha yeeshee ay hore u sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi ee soconayo faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya golaha shacabka kulankii ay yeelan lahaayeen oo baaqday iyadoo inta badan xildhibaanada golaha shacabka ay ku kala maqan yihiin jiddo hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee intiisa badan ka soconayo gobollada Hiiraan iyo Galgaduud xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sababta uu baaqday furitaanka kalfadhigii loo ballansanaa ee baarlamaanka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in aysan jirin sabab lala soo wadaagay oo furitaankii kalfadhiga uu u baaqday haddii ay ahaan lahayd sabab la xiriirto dagaalka lagu dhawaaqay ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab annaga waxna soo gaaray oo dhanka baarlamaanka nooga yimid ma jiraan hawsha sideedii ayay ku socotaa waxaa iska jira warar suuqa la soo geliyay oo ah in kulamada baarlamaanka dib loo dhigayo balse annaga waxna soo gaaray ma jiraan ayuu yiri xildhibaan Cali Xaaji oo la hadlay saxaafadda
waxa uu sidoo kale intaasii ku sii daray hadalkiisa in warkaasi uu yahay mid aan la isku halleyn karin hawsha sideedina ay ku socoto marka waqtigeeda la gaarana waa la eegayaa ayuri sida badanna arrimaha lagama hor dhaco ee waqtigeeda ayaa la sugaa ayuu hadalkiisa sii raaciyay xilibaanka xilibaanka ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka uu baaqday sababo la xiriira inta badan xilibaanada oo inta badan safar ku maqan sidoo kale xilibaanad qaali Cali Shire ayaa sheegtay in kulanka baarlamaanka uu u baaqday in xilibaanada qaar ka mid ah ay ku maqan yihiin safarro sidana lagu wargeliyay fasaxa waxa uu ku ekaa 25 Oktoobar waana waxaan u taaganahay oo aan inta u nimid wuxuu u baaqday maadaama xilibaana badan uu ku jiro gudoomiyaha ay ka yimaadeen safar ayay tiri qaali Cali Shire waxay hadalkeeda intaasii ku sii dartay oo ay tiri waxaan la ballamay 6 bishan waana iman doonaa insha Allah xilibaanada ayaa sheegteen shaqo badan ay u yeelan dhamaan xilibaanada golaha shacabka kalfadhigoodana uu furmi doono baaqashada kulanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli la hadal hayo in kulamada baarlamaanka loo joojiyay sababo la xiriira dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday qaybo badan oo dalka ka mid ah dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu shir gudoomiyo kulanka golaha wadatashiga qaranka iyadoo magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda dowlad goboleedyada kulankaasi ayaa la filayaa in diirada ay ku saaraan madaxda arrimo ku aadan nabadgelyada waddanka gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcaziis Laftagreen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka qayb gali doona kulanka golaha wadatashiga qaranka iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirna la filayo in kulankaasi ay ka qayb galaan kulanka ayaa diirada lagu saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee intiisa badan ka soconaya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo waliba sidoo kale Galmudug maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland iyo waliba Koonfur Galbeed ayaana lagu wadaa in loogu baaqo ka qayb qaadashada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab si ay uga ilaaliyaan deegaanada maamulada ay maamulaan firxadka kooxda Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa kulankaasi uu shir gudoominayo ee ka dhici doono Villa Soomaaliya markii uu soo idlaado in saxaafadda la wadaago warmuurtiyeed ku aadan kulanka golaha wadatashiga qaranka dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Cabdirizaaq Cusmaan Xasan u magacaabay inuu noqdo la taliyaha sare ee dhanka dimuqraadiyadeynta iyo dowlad wanaaga sida lagu sheegay dikreetada madaxweynaha waxaa lagu tilmaamay in profeesarka uu khibrad iyo aqoon duruqsan u leeyahay qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed duruufaha ku xeeran dalkeenna iyo weliba qorshayaasha dib u dhiska qaranka la taliya Cabdirizaaq ayaa hore u soo qabtay xilal wasiirnimo oo heer federaal ah wuxuuna xubin ka soo noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagoo ka shaqeeyay arrimaha horumarinta dowladnimada iyo bulshada guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intan uu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale waxaanu iminkii idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.